wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dowladda ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa muxuu yahay wararka TPLF ee la damacsanaayeen safaaradda Turkiga ee Addis Ababa ee la fishiliyey kadib dhirbaaxadii ee daroniska Turkiga ay u geysteen kooxda TPLF iyo Turkiga oo la sheegay in safaaraddeeda ay u rarayso Nairobi. Iyo xoga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa safaaraddiisa Itoobiya u raraya dalka Kenya iyadoo ay soo food saareen hanjabaado isoo taraya oo ku saabsan doorka diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga ay ku lahaayeen iska hormaadkaas ee ka dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhada Tigreega, taas oo caddeynaysa digniino ku saabsan saameynta ay diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkigu ay siisay dalka Itoobiya ay ku yeesheen. Raritaankani ee safaaradda Turkiga ee Itoobiya waxay markii ugu horreysay soo tabiyey wariye dhinaca diblomaasiyadda ah Basin Yalans, iyada oo dowladda Turkiga aysan ilaa hadda ka hadal. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay jararada Almilitary oo codsaday inaan la magacaabin. Hanjabaadda safaaradda Turkiga ayaa sii xoogaystay bishii November, sida ilo kale oo ku dhow Itoobiya ay u sheegeen Almilitary. Warkani ayaa intaa ku daraya in wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay go'aansatay in howlaha safaradeed ay u rarto dalka dariska la'a Itoobiya ee Kenya bartamihii bishii December, kadib markii hub casri ah laga helay meel 200 oo mitir u jirta dhismaha safaaradda, taas oo muujisay in gacansaar ay la leedahay hanjabaadda ka timi kooxda TPLF. Doorka Ankara ee isku dhacyada u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo fallaagada gunugoosadka ee Tigreega ee waqooyiga ayaa noqotay mid muran badani ka dhalisay dalka Itoobiya iyo beesha caalamkaba, kadib markii Turkiga Addis Ababa ay ka iibisay diyaaradaha baraqtaar TB2 oo hubaysan. Itoobiya ayaa heshay sida soo xigatay jarada Almilitary 6 ka mid ah 13 diyaaradood oo nooc aan duuliyaha lahayn ee loo soo gaabiyo TB2 oo ay ka soo iibsatay dalka Turkiga, iyadoo heshiiskan ay wada saxiixdeen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Safar uu ku tagay dalka Turkiga, Abiy Ahmed oo horey ugu guuleystay abaalmarinta nabadda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa lagu waramayaa in loo adeegsaday canfarta iyo amxaarada. Dadka Tigreega ayaa qabsaday baraha bulshada iyagoo ku baaqaya in Ankara ay joojiso iibka diyaaradahani. Tan iyo markaa Turkiga ayaa sidoo kale waxay xidhay xarumaha ganacsiga ay ku lahayd gobolkaasi, iyadoo khubaradu ay sheegeen in shirkadaha ee dalka Turkiga ganacsiga ugu weyn ay ku lahaayeen gobolka Tigreega, iyadoo cadhada qoomiyadda Tigreega ay sii kordhayso. Istanbul waxay martigelisay shirweynaha iskaashiga ee Turkiga iyo Afrika December 16-keedii ilaa iyo 18-keedii, iyadoo Erdogan uu doonayo in uu ka iibiyo qaaradda Afrika diyaaradaha aan duuliya lahayn. Erdogan ayaa shirkaas iskaashiga ee Afrika iyo Turkiga wuxuu hoosta ka xariiqay guusha diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga ay gaadheen qaaradda Afrika oo ay soo saartay shirkadda Baykar oo ah shirkad ay leeyihiin qoyska wiilka sadex uu yahay madaxweynaha Turkiga Selçuk Barakçar. Xilli Turkigu sidoo kale ay isku dayeyso inay ka baxdo dhibaatada dhaqaalaha ee haysata oo diyaaradaha droniska ay dhaqaale badani soo geliyaan Turkiga. Xitaa Afrika waxay weydiisteen Turkiga diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo kuwa hubaysan meel kasta oo aan tagno, ay yiri Erdogan bisha Oktoobar mar uu booqday shirkaddani Baykar oo ah soo saarka ee diyaaradaha droniska ee barqadaar TB2. Hadalka Erdogan ayaa yimi wax yar un kadib socdaal uu ku tagay qaaradda Afrika, gaar ahaan Angola, Togo iyo Nigeria. Xilligaas oo diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga ay ahaayeen ajendaha ugu sareeya ee socdaalkan madaxweynaha Turkiga. Intii loo guda jiray booqashadii bishii Luulyo, madaxweynaha Angola wuxuu muujiyey rabitaanka wadankiisa inuu helo diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman. Bishii November,
madaxweynaha Niger iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ka wada hadlay hoobka ee Turkigu ay ka iibinayso Niger si ay ula dagaalamaan kooxaha gunugoosadka ah ee xagjiriinta ah, isagoo heshiis iskaashi military la saxiixday 25 wadan oo Afrika ah. Turkigu wuxuu ilaa hadda iibiyey qalab military wadamada Burkina Faso, Algeria, Chad, Morocco, Ghana, Kenya, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal, Somalia, Rwanda iyo Uganda. Morocco ayaa heshay qaybti ugu horeysay ee 12 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Turkigu ay samaysay bishii September, iyadoo la raacayo heshiis lagu heshiiyey bishii May 2022. Dhowr arrimood ayaa kiciyey rabitaanka diyaaradaha aan duuliyo lahayn ee Turkiga. Mid waa guulahoodii ay ka gaadheen gobolka Nagorno Karabakh, Liibiya iyo iskahorimaadyada ee Suuriya. Mid kale waa qiimaha jaban marka loo eego tartamayaasha kale. Mid kalena waa maqnaanshaha wax shuruud ah oo la hor dhigayo dhammaan iibsadayaasha ee diyaaradaha droniska ah ee Turkiga, iyo sidoo kale maqnaanshaha dib u dhacyada sida ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga, iyadoo qaar ka mid ah ay soo dhaweeyeen iibinta military ee Ankara ee sii kordhaysa khubarada oo ay ku jiraan tirada sii kordhaya ee codadka taageersan dowladda ayaa ka digaya in xiriirka military ee wadamada Afrika uu adkeyn karo xiriirka Ankara ay la leedahay qaaradda, taas oo Turkiga u soo jiidaysa colaadaha gudaha. Dowladda Turkiga ayaa si fudud ugu gacan saydhay digniinahaas, iyadoo sheegtay in qalabka military ee dalalka Yurub ay ka iibiyaan qaaradda ay ku yar tahay dhaleecayntani. Hase ahaatee, way adag tahay in Ankara ay iska ilaaliso dhaleecayntan, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay ka iibisay Itoobiya ay noqdeen barxad weyn oo ay ku jeedaan indhaha hay'adaha caalamiga ah, iyo sidoo kale kooxda TPLF oo ay sheegeen inay wax ka bedeleen dagaalka isu dhigata ee ka socday dalka Itoobiya oo ay ku guuleysatay baraqtaar TP2 in ay dib u riixdo xoogaga TPLF. Ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen diyaaradaha droniska inay ku qasbaan kooxda TPLF inay ka baxaan canfarta iyo amxaarada. 108 qof oo rayda ayaa lagu ramayaa in lagu dilay, 75 kalena lagu dhaawacay. Tan iyo markii sanadkan ay bilowdeen duqeymaha xagga cirka ee lagu eedeeyey ciidamada cirka ee Itoobiya, afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobe ayaa ku sheegtay shir jaraa'id oo ay qabatay Geneva January 14th, inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u xaqiijin duqeymaha ay fuliyeen ciidamadeedu. Fallaagada Tigraaga ma haystaan ciidan cir. Sidoo kale, qaramada midoobe ayaa sheegtay in January 8th weerar cirka oo lagu qaaday xero qaxoonti oo ku taala gobolka Tigraaga ay ku dhinteen 56 qof, waxaana lagu dhaawacay 30 kale, taas oo keentay cadaad caalami ah. 5th January, weerar cirka oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa lagu garaacay xero ku taala koonfurta Tigraaga, halkaas oo ay ku dileen 3 Eritrean colaada. Ayaa sidoo kale waxay ka dhacday raadaarka maamulka Baydhan isagoo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Baydhan wuxuu muujiyey walaaciisa ku aadan duqeymaha cirka marka laga soo tago khasaaraha rayidka iyo xadgudubyada ee xuquuqul insaanka. Qaramada midoobe ayaa sidoo kale sheegtay in in ka badan 2 milyan oo qof ay ku barakaceen iskahorimaadyada, iyo in malaayiin kale ay halis ugu jiraan macaluul. Xaaladani ayaa keentay qallafsanaan siyaasadeed iyo cambaareyn oo guddiga abaalmarinta ee nabadda ay u jeediyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa si cad u sheegay in abaalmarintaasi aysan ka dhignayn in lagu afduubo siyaasadda dalka Itoobiya oo lagu hoggaamiyo qofka qaata. Si kastaba, hanjabaadda iyo wararka kooxda TPLF, si kastaba dowladda Itoobiya oo dhawaan ka jawaabaysay in Turkigu ay xidhay safaaradda ay ku leedahay dalka Itoobiya, ayaa sheegtay inaysan dhicin ilaa hadda aysan jirin in Turkigu ay xidhay safaaraddeeda. Waxay sheegtay Itoobiya in loo soo gudbiyey oo kaliya xaalado ammaan oo ku xeeran safaaradda, iyadoo intaa ku dartay inay qaadanayso
مسؤولية سفارة تركيا إعدسابا